barnaamijka dabagalka degmooyinka waxaan isbuucaan ku dul istaagi doonaa degmada Kaxda oo ah degmada ugu saqiirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Kaxda waxaa degmo ahaan loo aqoonsaday sanadkii 2012, waxay qayb ahaan ku taallaa 4 qaybood ee gobolka Banaadir. Qaybtiisa galbeed waxay xuduud la leedahay 2 degmo oo kala ah Dharkeeley iyo Dayniile. Waxay sidoo kale xuduud la leedahay gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Kaxda waxay ka kooban tahay 5 waaxood oo kala ah Jeneraal Liqliqato, Abaadir, Cumar Fiyaasko, Shimbiraale iyo Sinka Dheer. Goobaha caanka ee degmada Kaxda ee aadka loo garan yahay waxaa ka mid ah xarunta taliska asluubta, warshadii daawada, kontroolka Sinka Dheer, isgooyska X Control F Gooye, isgooyska Xoosh, isgooyska Cali Janaale, isgooyska Afartanka, isgooyska Labaad, isbitaalka Albiri. Xaafadaha caanka ee degmada Kaxda waxaa ka mid ah Foorilow, Galmudug, Iftin, Tareeddishe ama kilomitir 13, Albiri, Alfarag, Ceel Cusmaan Cali, Rowdo, Cali Goley, Dhakaaje, Afartanka, Labaad iyo Boqolka. 4 waax oo ka mid ah waaxaha degmada waxay ku shaqeeyaan guryo kira ah oo ay dad leeyihiin. Ma lahan xarumo waax oo dadka degmada loogu adeego oo ay degmadu leedahay, hal waaxna maba shaqeyso mana lahan xarun waax. Kaxda oo deegaan ahaan dadku ay u degeen 2006 ilaa 2007, dadka degay intooda badan ay qax ku tageen ayaa noqotay mid camiran oo si xawli ah u dhismatay, taas oo dowladdii ku meelgaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tii federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud intuba ay iska indhatiri waayeen, sidaasna degmo ahaan loogu aqoonsaday. Waa degmadii ugu dambeysay ee gobolka Banaadir, kuna soo biirtay 16 degmo ee gobolka Banaadir oo ay ku noqotay 17 degmo. Degmada waxaa dhinaca ka maro jidka dheer ee ka baxa isgooyska X Control F Gooye ilaa iyo Sinka Dheer, iyo laamiga dheer ee ka baxa X Control ee mara isgooyska Xoosh isla markaana ku dhaca Jayga. Waxaana degmada dhex maro jidad waaweyn oo Jay ah, walow aan weli laami la saarin, sida Jayga ka baxo qabriga Liqliqato ee aado Tareeddisho iyo jidka weyn ee maro xarunta degmada. Degmada Kaxda waxay leedahay hal MCH oo keliya wuuna shaqeeyaa, waxaana dhowaan xariga ka jaray duqa Muqdisho Cumar Filish, mana ahan mid ku filan baahiyaha caafimaad ee degmada marka loo eego dadkeeda oo aad u badan. Degmada Kaxda ma lahan suuq weyn marka laga soo tago suuqyo yaryar ah oo ay ku ganacsadaan dadka degan degmada, waxayna dadka degan degmadaas u badan yihiin dad ku ganacsado suuqyada waaweyn ee Muqdisho sida Xamarweyne, Bakaaro, Suuq Bacaad iyo Suuqa Weyn. Gudoomiyaha degmada Kaxda waa Maxamed Yuusuf Maxamed oo loo garan og yahay Maxamed Yare. Waxaa xilka gudoomiyaha degmada loo magacaabay 7/20/2019, taas oo ka dhigan in uu joogo degmadaas sanad iyo 3 bilood. Waxa uu mar soo noqday madaxii canshuuraha guryaha degmada Kaxda ee shirkadda Intifaac. Wuxuu sidoo kale soo noqday xogayihii samafalka degmada, wuxuuna degan yahay degmada uu maamulkeeda mas-uulka ka yahay ee Kaxda. Waxaa keensaday Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo amaamirtiisa ku shaqeeyo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada waa Cabdinaasir Xasan Cali. Ma jirto shaqo dowlad hoose oo uu soo qabtay. Waa gaashaanle ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 12 Abriil. Waxa uu degan yahay oo uu ka soo shaqo tagaa degmooyinka Kaaraan iyo Wadajir. Cabdinaasir, sida aan xogta ku helnay, ma yimaado xafiiska shaqada degmada. Ma jirto howl amni sugid ah oo uu ka qabto degmada amnigeeda loo dhiibay, wuxuuna tagaa shaqada xilliga uu doono. Dadka degan degmada qaarkood oo la soo xiriiray barnaamijka dabagalka ayaa u sheegay in Cabdinaasir uu sugo amniga degmada iska badaayay, uu mararka qaarkood ka shaqeeyo falal amni darro ah sida in uu wax ka huriyo dagaal beeleed, tii oo ay jirto in degmadaas dhowr jeer ka dhaceen isku dhacyo u dhexeeya maleeshiya beeleed. Gaashaanle Cabdinaasir ayaa mararka qaar shacabka degmada ku maquuniyo awood isagoo adeegsanayo ciidan uu wato maadaama uu yahay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka, wuxuuna lacaga baad ah ka qaataa dadka dhulalka ku kala gato degmada. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada waa Cali Cadow Maxamuud. Dhowaan ayaa loo magacaabay xilkan uu degmada ka hayo. Waa sayidiga gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo waxa uu la dhashay xaaskiisa, mana yaqaano halka ay ka bilaabato iyo meesha ay ku dhammaato shaqada loo igmaday ee degmada Kaxda. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Kaxda waa Cali Maxamuud Jilcow. Waxaa dhaawac ka soo gaaray qaraxii gobolka Banaadir lagula eegtay oo uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay injineer Riisow. Wuxuu degan yahay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
ilo lagu kalsoonaan karo ayaa barnaamijka dabagalka u xaqiijiyay in mustacali uu wali ku maqan yahay dhaawac ka soo gaaray xarunta dawladda hoose ee xamar walina oo uusan shaqada soo galin taas oo ku muujinaysa in degmada tahay midka kaliya oo uu ku magacaaban yahay dadka degan degmada oo la soo xiriiray barnaamijka dabagalka ayaa noo xaqiijiyay in maamulka degmada oo kaliya ay ka arkaan gudoomiyaha degmada oo dhex degan degmada iyo xogeeyaha degmada oo ay magaciida noogu sheegeen xaawalul nuur maxamed saddexda gudoomiye ku xigeen ee degmada ee kala ah amniga siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayaa inta badayacay howlihii loo igmaday ee degmada waxaana howshoodii la wareegay xogeeyaha degmada oo awood aan la ogeyn cidda gadaal ka riixayso ku dhex leh maamulka degmada degmada kaxda waa degmadii ugu horreysay ee bilowday u dalxiistagidda duurka dooga cagaaran noqda marka uu reebeesto waxayna leedahay dhul ballaaran oo loo suntay dalxiiska bulshada gobolka banaadirna u tagaan in ay waqti ku soo qaataan xilliyada nasiinada gudoomiyaha degmada ururka haweenka degmada iyo xogeeyaha degmada oo loolan adag kula jiro degmooyinka kale oo dhankooda soo helay duur ka tirsan degmooyinkooda ayaa maalmaha fasaxa waqtigooda kula qaato dadka u soo dalxiis taga degmada kaxda degmada kaxda waa degmada kaliya ee gobolka banaadir oo aan lahayn laami dhex maro dhammaan jidadka degmada waa jay waxaana suurto geliyay isku dayo lagu doonayay in dhowr jeer laami lagu saaro kaas oo u dambeeyey ballanqaadkii duqii muqdisho thaabit cabdi maxamed oo xilka laga qaaday wax yar un kadib markii uu shaaciyay in degmada kaxda uu saari doono laami weyn oo fududeeya isku socodka degmada iyo gobolka intiisa kale waxaa dansan inta badan leerarka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyay degmada jidadkii jaayga ahaa ee degmada qaarkood waxaa gooyay roobab ka da'ay muqdisho waxaana meelaha qaar degmada lagu arkaa qashin la soo dhoobay oo aysan jirin cid mas-uuliyad gaara iska saartay maadaama xafiiskaba aysan u soo shaqo tagin ku-xigeennada guddoomiyaha degmada waxaa aada uga socda dhulboob ay wadaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka banaadir iyo kan degmada waxaa lacago baad ah looga qaadaa dadka kale iibsanaya dhulalka degmada iyo kuwa u baahan in sharci loogu sameeyo dhulkooda bulshada ku dhaqan degmada oo aan qaarkood la hadalnay ayaa noo xaqiijiyay dhibka ugu weyn oo ay qabaan ay tahay in waddo la'aan iyo isbitaal la'aan ay degmada ka jirto waana degmo ka xiran degmooyinka kale ee gobolka banaadir taliyaha saldhigga booliiska degmada waa macalin faarax ma jirto mas-uuliyad amni oo hore u soo qabtay degmooyinka kale ee gobolka banaadir waxaa degmada ku hayo xildhibaan xuseen iidow mana ka warqabo xaaladda amni ee degmada macalin faarax oo degmada ku jooga rabitaanka taliyaha booliiska gobolka banaadir saadiq john ayaa dayacay amniga degmada oo isaga ku dhiisa ka baqo ma jirto ciidan booliis ah oo ka howlgala degmada marka laga reebo askar yar oo joogta saldhigga degmada wuxuu degmada yimaadaa kaliya marka uu jiro kiis dhulboob ah iyo dhul sharci cusub loo sameynayo si uu uga helo lacagtiisa waxayna isfahan hoose kala dhexeeya isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga wiilkan oo inta badan ay isaga qalday yihiin shaqooyinka booliiska iyo midda dowladaha hoose ayaa mararka qaarkood la arkaa isaga oo dhexda uga jiro kiis dhul ah isagoona dayacay shaqadii amniga ee degmada loo xil saaray degmadan 8 jirka ah ayaa dayacan una muuqata mid uu indhaha iska tirayo maamulka gobolka banaadir ma lahan wax laami ah iska badaa goobo caafimaad amniga degmada waa allow sahal xaalkiisa dhulboobku waa u dheeraad canshuur waa joogto waxaa ku yar iskuullada waaweyn jaamacado warkoodaba daa waxaa ka dhaco dagaal beeleedyo waxaa ku sii yaraanaya gawaarida dadweynaha ee BL-ka loo yaqaan isbeddel maamul waa u joogto maamulka gobolka waa ka seexday waana degmada aan helin mashaariicda ay helaan degmooyinka kale ee gobolka banaadir oo intooda badan uu bixiyo mashaariicdaas gobolka banaadir dadka degan degmada ayaa u sheegay dabagalka in dhibaatooyinkaas oo ay wajahayaan uu haddana maamulka gobolka banaadir waxba ka qabanaynin maxamuud alxaaji barnaamijka dabagalka degmooyinka